waxaanu halkan annagu ka faa'iidaysanayna u marinaynaa miidiyaha saddexda xisbi qaran in laba xisbi qaran oo ka mid a saddexda xisbi qaran ay ku xadgudbeen xeerkii habdhaqanka oo si bareera ay u jebiyeen markay marayeen gobolka Togdheer. Qodobadii jebiyeen oo kale ah qodobadii aynu ku heshiinay ee xeerka habdhaqanka, anshaxa xisbiyada, kaad qaybinta, qodobadaasoonu arkayno in la jebiyo si bareere loo jebiyey oo kale ah qodobka saddexaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, firqadiisa saddex iyo tobnaad iyo firqadiisa afar iyo tobnaadba, in labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani si bareera u baalmareen anshaxa ay komishanka la saxeexdeen. Taana waxaanu ka soo saari doonaa go-aan cad, waxaanan ku soo gudbin doonaa aanu u gudbin doonaa labada xisbiba go-aan cad oo adag oo ah jebinta ay mutaysteen khuseeya. Court of Conduct-kana haddii la nooga helo wixii aynu ku heshiinay wax ka duwan diyaar baan u nahay wixii commission lagu xukumay aan qaadano. Waxaanu jecelnahay in shuruucda qaranka loo wada hoggaansamo. Haddii aan nahay xisbixaaku kii kulmiye, wixii halkaa ka yimidna garowshiyeeg waa ka bixinaynaa. Waxaanu taageerayaashii iyo madaxda xisbigaba gaarsiin doonaa wakiil kaga nahay inaanu ilaalino sharciga u yaalla iyo doorashooyinka qaranka. kolba kii duruuftiisu taagan yahay in la ixtiraamaanu runtii halka lagu gudbinaynaa. Wixii naga qabta sharciyanna runtii waanu ku dhaqmi doonaa. Ku hambalyeynaya go-aanka ay komishanku qaateen, muxuu ahaayey xeerka berigidhooda anshaxanka la saxanay, go-aanka hadda ay ka soo saareen, iyagana waan ku hambalyeynaynaa. Go-aankooda inaanu sugnaa haddii la lahaa xisaabtana waxaan u gawaabinaa guud ahaanba in wixii aynu kala seexanay ee sharciga ahaa la dhowro. haddaad kaadhka qaadan waydo ogow qofka dooranayso kaadii dad qaadacayso labada midna kuma qiraan.